ururkaaneed waa urur sii jiray. Xataa berigii abyaalka annaga ee madax magaaladan ka ahaayeen ayaa ururkan uu jiray. Alsunna waljamaaca waa ma aragtaa culimo xoog leh waay, culimo caalimiin ee waay. Marka insha allah waxay dhaheen wax badanaan bannaanaha dadka iskaga doodooranay safartan waa is aruursanay. Waxaan rabnaa siyaasadda magaalada inaan ka qayb qaadanno oo nala ogaado dadka taagan ayagoo na soo arkin. Marka inaan annaga maaragtaa kuuraha annaga uu hoofiyo hoofiyo u dhacaynin oo kuuraha annaga maaragtaa uu meel ku salaysan yahay oon mid noqonay. Mas-uuliinta annadii dhallinyarada annadii waaweynkii waa isku xirnay dhaheen ninkii gambe rabo magaalada Mandheer hana soo arkay dhaheen. Wixii wacdise waad maqasheen, culimmada waxay ku hadleen, ana idinma wacdinaayay. Marka culimmada wax wacdisa, marka aniga haween ahaan hooyo ahaan ayaan waxaan represent gareynhayaa hooyooyinka, hooyooyinka afkoodan ku hadlihayaa almost wax konton naagooda hadda meesha fadhiya. Marka saasaa jirta intii siyaasa rabto oo magaaladan siyaasa ka rabto soo leen soo gala oo u imaada Alsunna Waljamaaca xafiiskood ninkaan imaanin waa daahdee ogow.